ilbaanada sharafta natiijada aan ku dhawaaqayna ha la dhegaysto. Koorumku waa 200 waxaad ogtihiin 237 helbaan, waxaa diiday 7 helbaan, waxaa ka aamusay 1, waxaa ogolaaday 229 helbaan. Waana ansax xukuumad. u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.